professor abdi salaam yasiin oo kamida siyaasiinta somaliland sidoo kalena kamida madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka somaliland oo telefishinka real tv la hadlay ayaa ka hadlay arinta maanta ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranka somaliland ah in doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ay markii la xadib u dhacayaan isagoona nasiib darro ku timaadmay arrimahaasi waxaanu eedeymahaasi iyo eedeymo kale oo isbarkan dusha u saaray komishinka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale fulinta uu sheegay in ay mas-uul ka yihiin in doorashooyinka dalku ay mar kale dib u dhacaan had moodaa dadkeenii dalka mas-uuliyadda loo dhiibay inaanay mas-uuliyaddii xilka saarayni qoladani waxbayay galgalanina waxay ahayd markaa horeba inay iscasilaan waayo maalintaba kaarkuba ma joogeen hadduu keena tuludiiy buu yidhi kaarkuba ma joogeen hadduu keena tuludiiy hadday markiiba iscasilayaan iyagu oran lahayn waanu iscasilo waanu tagnay waayo dee waxba ugama baahnay dadkani waa 7 qof oo lasoo suxulay qof waliba maaragtay ama hawl iska haystay ama maaragtay uu ahaa qof dee shaqa hawlgab iyo wax iskaga jiray oo dee qof si wanaagsan isaga nool hawsha markaa in cid cusub ee qabto murankaba laga saaraabay laakiin waxa weeyaan maytii taa dhinacnaba iyagu dhinacnaba taas eedeeda dhinacnaba ugama baydhi karto kama gaban karaan eedu guudkay ka saarantay iyaga iyo xisbiyada iyo fulinta saddexdaba guudkay ka saarantay ilaa imikadanna way ka saarantay waxa timi mala qaban kari mayno saddex bilood baa ka haray waxa weye arrin farsamo haddii la doonayo in qoladii maba fariisinin bay imika baarlamaankii war saddex bilood waa lagu qaban karaa baarlamaan shirka war miyay idaan arag dunidan kale hore diiwaangelinta dee idinkaa ka seexday waxaba la yaaba maxaa dadka loo diiwaangelin waa isaga socon weyday kitaab munazil ay nagu soo dejiyey diiwaangelintu in had iyo jeer la yidhaha qalab uma hayno baryadan aynu hooska inaynu umahadnaqayno inaga daaya baryadan aynu baryayno reer yurub iyo professor cabdisalaam yaasiin ayaa sidoo kale in waxyaabaha ay somaliland ku faanaysay ahaa doorashooyinka iyo geedi socodka horumarka iyo dimuqraadiyadda in ay mar kale dib u dhacaan ay nasiib darro tahay waxaan u sheegay in somaliland waxyaabihii ay u soo dagaalantay ay faramadhan ka taagan tahay saddex madaxweynaa soo maray riyaalaa soo maray waxaa soo maray asiilaanyo imikana muuse biixi baa jooga warba intaasaa lagu waayey in lagu heshiiyo saddex madaxweyne iyo 14 sannadood dariiqadii hore laydinku doortay dee markaa waxa weeyaan idinkaan doonayn in dadkii baan doonayn arrinkoodii ay u dadaalaan ay wax qabtaan maalinta ugu dambeysay la odhanaya doorashaa la caysa uun maxaa u soo baxaysaa mushkiladee loo qeyrinaya ee inta hore loo maarayn waayey doorashadaasi hadday dhacdo leela mar kalea la kordhinaya haddana lix bilood oo kale iyo waxba la kordhinaya ma shaqaynayno waynu fadhinaa ma shaqaynayno somaliland markaa wixii loo soo halgamay lama hayo wixii loo soo halgamay waxay isweydiinayaan arrintani markay xisbiyadii heshiiyeen in xildhibaanadii golaha wakiilada ee darafyadu ama gobollada somaliland darafyadu kasoo jeeday intii hore o dhan arrinta way ka aamusnaayeen markii wax soo dhadhowaada inay arkeen in xisbiyadii heshiiyeen ayay mar kale siraadeen ah arrin in saami qaybsigii ilaa la furaan oo maxaa ku soo beegay baa laleeyay markasta oo mid la xaliyay inay wax kale haddana meel ka furmaan horta anigu waxaan qabaa iminka kuma soo beegmin runta wanaagsan iyaga qudhoodana si aynu maaragtay xagga cadaaladda ciddii cabanaysa eela intaanu kuraasada haysanaha nalooga kordhiyo iminka kuma soo beegmin waayo waa lasoo qaaday waatan kuu sheegay xilligii riyaale laislama fadhiisano meel lama dhigin xilligii sinaaye lasoo qaado waa la rogrogay meel lama dhigin iminka dee muuse waxaa ku joogayba uu madaxweyne inuu ahaa waa laba sannadood ma dhameen waa laba sannadood iyo wax ka dhimanyino iyo bilo marka inta lafteeda haddii la doonayo xilligan uu muuse yimi inta mudnaanta la siiyo arrintaa dhinaca la dhigi lahaa laakiin arrinkan waxay la tahay labada arrin yaan laysku qasin wixiinii oo dhamiba way wareertay taladii way naga wareertay way aad bay u wareertay waayo dee waxaynu ku dhisannahay waxa weeyaan waa talooyinka iyo mu'asaadka aynu dhisannay inkastoona xildhibaanadu sida rutiya aanay degmooyinka iyo gobollada waxbada uma dacwiyaan gobollada iyo dalka iyo degmooyinka waxa wax u taraya waa horumar waa fulinta oo ka shaqaysa aynu markaa wixii kale u tagno oo aynu wixii kale ay ka mid ahayd arrintan saami qaybsiga axmed khaalid faarax telefishinka real hargeysa